عبدالكريم أحمد مولي موجي واحد كم تاعي أقول هنا ذا هير سومالي لان سيادة أنا واحد ولا سعودي بدون كيا مصر نديها الصور ضافي أرمها الله حريرة مالجين تاع إمارات كعربتا هي شيء سيدة دي كده بربرة إن صديقة بربرة يا أرمها سي يعني ما ننتي إن شاء الله واحد على دقة دقي وضد أسكو حريسة بربرة إلى وش على بربرة كردو بل ما حكم مقطع بسم الله الرحمن الرحيم مركورهم كيف تفادي أتمنى قومها النقيا أن سؤالاً هدان سكودين أن كتشوابه أنه وحن كمدة هادد كي موتشي ولاعة كموتشي ووركا شاكي قبضان كاني يدي مشروعاً إنو رتمي دي بي وول أرميه سماعة هشيسك لالقالين وإن دادك الله سوى بندقا إلا ما أنت هشيسك لغوري تشي دي كده بربرا يسلق ملتريه بربرا ومتى مو خرمان وهشيس آد لو قريي سببتا يو قريين كوي سوى قلينا إيقا قرانيا waxaan soo aqoon in dir garadahan aaminsanahay sababta loo qarinayo in taa wax kasto la qariyo qulunba ku jiray Soomaalida turaadahay in heshiiskaas aanu dan u ahayn ummadan iyo dalka Soomaaliland aan shalay waa run wax la dhagax dhigay wadada la isku xireysa barbara iyo laawo jaale horta marka hore ilaahay beenti farax badnayd ummadan loo sheegay ilaahay runaha uga dhigo mashruucaasna ilaahay ha dhabeyo runaha la hakeeyo waxaan saanu ku sheegayaa beentani waxay soo socotay 10 sanadood إلهي هدو ده بنتي رون وقدر جيوا الحمد لله. طبعا صنع قار أيها هيد مركي سياسيين تسمال نوت عليها. ده كايوش شجعني إن مشروع قيمة له. ولا إذا تبر برا كوريدو أو أحد وضد يسكحه يسبر برا إلا وجه عليه. إن يوروبيان يونيون كاينو مال جلنيان. مدك بعد. إسلام سياسيين تسوى حيوري ما دون شعب كسمال له. وحنا الشجعان. إن ده كدي قيمها بدن نوتش وقتي. إيه بر برا. ده كان لغو صار لسي. إن دي بيو لغو ريتشينيو. وحياليه مركا أي كوجدين مشروع الشعب جاي كي يبيع وحكمدها مشروع يعني خير بدن بوضع خيرك وضع وحكمدها العكب بدن شين مليون دولار أي سنة كي نجسوا قل الدون تد كده بربرة سلا صو كله وليبه وحين فائدة الدون اللي نورس دون تد كده عصب إيو وضد يسكو حريسة هرج بربرة إلا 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 وش عليه يدو تاسي شرتو وأي سيف عنو بيامين وليبه الشجعان هجيس كاسينو بحمري وكلية وأي أي أي رفيق كويهين DP wall iyo Soomaaliland oo kaliya ay haddana markale umada hor yimaadeen waxaan ilaahdeen heshiiska waxa soo galay dawladda Itoobiya oo looga marmi waayay waxaan yeelanay saasami 919 saamigoodaas waxay Itoobiya gelin doontaa si ay saamiga u hesho 80 milyan oo dollar waxay ku bixin doontaa oo ku dari doontaa mashruuca qiimaha weyn jooga ee wadada Barbara ilaa Wajale halka markii maraysay haddana isla siyaasiyiintaas haddana umada hor yimaadeen waxay yiraahdeen saligii magaalada Barbara ay dawladda Imaaraadku nooga baahtay oo ku sii lamaan mashruucan DP World ku wareegayso dekedda Barbara madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo wariyay TV-ga wuxuu sheegay inay kireeyeen saligii military-ga ee Barbara muddo ka bacdi wasiirkii Soomaaliyeed oo soo haa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka qorsheynta qaranka ayaa haddana shacabka hor yimi wuxuu yiri maanaan kireeyeen saligii Barbara ee waxaanu ku bedelnay mashruuc ay kamid yihiin airport cusub oo civiliana oo ay noo dhisayaan imaraadku iyo wadada isku xireysa Barbara ilaa Wajale waa wadadii markii hore ku jirtay khayrka ay DP wall inoo la timi ku jirtay weey halka markii maraysay ee umada intaas oo jeer dheebena loo sheegay ayaa haddana shalay oo dhagax dhigay liftigeeda oo aan loo dabaal dugo xaflad loo qabtay horta dabaal dagga waxaan jecel lahayn inuu dhaco marka ay way been badan bay soo sheegeen marka ay riyadan rumowdo ee wadada la sameeyo markaas ay horta ahayd inay dabaal degan hadii ba si dabaal degan in dir garadku ama dadkii arrimaha u fiirsanayay ee shaki ka muujiyay mashruucani xaq waxay u leeyeen oo fiirsan wixii halka ka dhacay shalayna war cusub baa soo kordhay war dhagahaygu ay qaadi kari laayeen waxa soo kordhay wadadii ee Barbara Wajale ee ama aynu sidu ku bedelno ama DP wall dakadin ku rajinay awoodahay noogu dhiste in dawladda Ingiriiska ah ay bixin doonto mashruuca waxa ku baxaya 112 milyan oo dollar 90 milyan oo kamid waxa bixin doonta bay dhahdeen dawladda Imaaraadka hay'adooda u qaabilsan horumarinta caalamiga ayaa bixin doonta 12 kalena waxa bixin doona dawladda Ingiriiska waxaan isweydiinay dawladda Ingiriiska halkay ka soo gashay dawladda Ingiriiska waxay qayb ka noqotay dadka isticmaalaya saldhiga ma waxay qayb ka noqotay dadka maal gashanaya dekedda Barbara way horaalay noogu soo sheegay mashruuc mashruucani inuu ka imanayo DP wall oo dekedeeni aynu ku wareejinay mar labaad ma hadalno inoo sheegay Imaaraadka oo qaadanaysa saldhigeeni Barbara inuu noogu bedelayo saldhigan
arrimo kale oo iyaguna u baahan in daah laga feeydo ayaa meesha yaala waxa kamida saldhigga hadii aynu ku bedelanay matalan hadii aynu ku bedelanay saldhigga militaryga 90 milyan ee berbera corridor imaaraadku ay noogu dareen si wadada loo dhiso hadaynu ka soo qaadnay in saldhiggu kareysan 25 sanado hadii loo qaybiyo 25 sanado 90 milyan ay bixinayaan saldhiggii dawladda imaaraadka wuxuu ku joogaa 3 milyan 3.6 milyan waxa weeye ila 3 milyan iyo bad meelaha weeye ayuu ku joogaa sanadkii marka barbar dhigto saldhigyada lamidka ah ee reaching ku yaala dii qiimaha sanadkii umadaha lihaa ay ku helaan ee keenana barbar dhigto waa cirkii dhulkiisu jira waxaad arkaysaa sidoo kale oo su'aalaha u baahan in shacabigu is weydiiyo oo aanu doonayaa inaan bayaamiyo wadadan la yiraahdo inagu duuxiyo 10 sano la soo waday ee berbera ilaa wajahana qoladan shalay dabaal dagtay dhagax dhigtay ma waxay inoo dhisayaan wado cusub mise waxay inoo yabyabayaan wadadani hore u jirtay ee maxkamadda dawladda Jarmalku ay inoo maalgelinayso inta u dhaxaysa Hargeysa ilaa iyo Kalabeyn hadii aynu qaadano marka xalay wararka soo dhacay waxa kamid wakiilka Soomaaliland fadhiya Imaaraadka oo TV-yada qaar kamid ay wareysanayeen wuxuu si cad u sheegay inaan wado cusub oo la sameynayo aanay jirin ee teenan horoon la inoo yabyabayo inuu waxan qabaa niman siyaasiina oo shacabkoodana aan ka xishoon ilaahayna aan ka xishoon beentu ay la nooshahay in ummadan ay jahawareerinayaan ummadan been ay u sheegayaan mashruuca berbera corridor waynu soo ogolahay inuu faa'iido ummadan u leeyahay waanu soo dhaweynaynaa waan rabnaa in la sameeyo laakiin muxuu inagu joogaa ma wuxuu inagu joogaa saldhiggeeni ma wuxuu inagu joogaa oo lagu daray dekadeeni berbera ma wuxuu inagu joogaa deeq aynu ka helay dawladda ingiriiska haddayna siinayso 20 milyan oo aynu wadooyinka ku dhisano hadii wadadan marra hore la inoo sheegay in marna DP World ay ku jirto marna Imaaraadka saldhigga aynu kaga bedelnay 20 milyan maxaa lagu dhisi waayay wadada isku xireysa Buurima iyo Seylac maxaa wadada muhiimka ah ee halbowlaha ee burca ka tagta ceer gaaba tagta looga dhigi waayay wado commercial maxaa wadooyinka kale ee ahmiyadda u leh dalkan 20 milyan loo gelin waayay maxaa DP World loo xisaabtami waayay heshiiska maxaa ummadda loo horkeen ilaaya anagu waxaan qabnaa ummadan been badan baa loo sheegay waxaan ay wadaan wax karuna garanmayno anagu laakiin waxaan isleen hun war jiraaba cakaaru imanu waanu sugeynaa ummadana maalinta wadada la bilaabay ee ay sameeyeen qayb ka mid ah ayaan dul istaagnaa bal inay wado cusub tahay iyo inay tahay taayid hore nolol yabyabay laakiin cabdikariin dadku wax isweydiinayaan dee xukuumaddii wax ciday doontaaba ha bixiso maalintii shalay ayay dhagax dhigeen lacagta ku baxaysa bay sheegeen lacagtii baan ayaa la hayaabay yiraahdeen wadadiina way bilaabmaysaa 22 bilood oo kaliya naga sugabeelayaan wadadan u dhameynana maxaa idinka qeylisiinaya isweydiinta leh waxaan naga qeylisiinaya beenihii hore faraha badnaa ee nolosoo sheegay dawladdu xaq baan ugu leenahay war cad inay nala hortimaado wadadani ma wadadii aynu aasheegteen inu ku bedelanay saldhigga qiimaha badan jooga ee ahmiyadda weyn adduunka u leh ee berbera ku yaala ma wadadii aynu ku bedelanay baa saa noo sheegteen ma wadadii la socotay mashruucii TP walada kadiina aynu ku wareejinayba wadadani inay dhisanto oo inoo dhisanto oo halkaa intay berbera ka bilaabato wajaala tagto waa danteena waa danta ummadda waana soo dhaweynayna laakiin dawladdu inay been joogta dadka u sheegta ma mashruuc wal oo horumara oo ummadan loo qabanayo dawladdu waxa looga fadhiyaa xaq loogu leeyahay daah furnaan wada xisaabta wayna ogolaataa dawladdu ummadda ha hortimaado heshiiskan ummadda ha horkeento wadadani sida ay ku timi ma deeq layna siiyeyba oo Imaaraadka deeq layna siiyey oo lagu daray 20 milyan ee Ingiriiska ina siiyey ma kadi ayn keenay saldhiggeenu ku bedelanay arrimahan isku huursan ee isku murugsan ayaa naga qeylisiinaya hadii si dawladdu ay saafto oo warka cadayso oo war cad inala hortimaado oo inagu tiraahdo wadadani waa deeq ama saldhiggeenu ku bedelanay ama saanu berigi hore idin sheegnay dekadeena markaanu ku wareejinay TP wala waa ballanqaadka inoo sameysay bal iyagu dhinaca isugu duwadaan iyagu unbaa warar kala duwan oo meelo kala duwan ka imanaya sheegaya marna iyaga faanaya marna iyaga beenta sheegaya haddii wadadaas ay hirgasho oo mashruucaasi uu guuleysto ma aaminaysaan in maalgashigan Imaaraadka Carabta iyo shirkadda DP World ay yihiin wax wanaagsan oo horumara taas waxay ku xidhan tahay maalin walba situationka ama xaaladda markaa lagu jiro horta qofka indheergaradka ama siyaasiga maalinba xaaladda lagu jiro iyo warka taagan iyo waxa taagan buu ka hadlaa maalintaa waxa taagan baanu ka hadli doonaa haddii wadadan laynoo dhiso oo imika ay xukuumaddu cadayso warkeeda oo ay inoo sheegto wadadani ma deeqbaa ma karadii saldhigga militariga aynu ka helayba ma mashruucii inoo ballan qaaday DP World ku lamaanaaba haddii dawladdu imika inoo kala cadayso oo wadada la dhiso qofka ugu horreeya soo dhaweeyana laakiin aanu ma soo dhaweynayo wax wada muhumala oo wada madow oo wada khiyaama ah oo daahsaaran yahay
وبينبا بين لدول صاري ده بين فرما نقول كرتو وتدا لكن إلا دسو سومالا دنبا وجرتا رالي بانكاي ونسود ويني لكن سيدا اللورد سيا حوضي هنان كلومريا مي هنان مي هنان هفن وكوفن مسوق وكوفن بين لكن هدي مسوق يهي مسوق بين القسمي ونقو حضي وعيدان نقل من السي ونطيال حين ونرانديس لحين oo kredi nu kale leeyso dhigayna in lagu dadeeyo oo deeqdi in balantaki dp wala ino samaysay dp oo lagu dadeeyo oo arimaha la isku saaray oo deeq kale dawladda ingiriiska inooga timi haddana lagu kabayo arimaha haddii laga hadlo wax loo nool yahay wax siyaasi loo yahay wax indheergarad loo yahay dawa sugeyna haddii wado cusub dhisan oo burbur ka soo bilaabanta oo wajala tagta oo qiimaheeda leh oo randiiskeeda leh oo horta anigu shakiga kale qabaa in ku sheegayaa wado فوقي رقف لسنة هرقيسة كيانا ايا عيدة يهوينتا يبلا رسكا يقوديدة يدسيدة يدمستركا ادر سنة لبسة نقاطة وضلوا بغولي كنتم كيلومترا وكمرشي الرودة وبنان مرايسة وبور مرايسة وضوحية مرايسة وبريشالة ولقود رميني لبسة نو تنبوا ايكو تيري دني سؤال بامكا كايمان دونتا وان سوغينا مالنتا سان سوغينا وضع صفحة يدسان وقيمه دلي وطيادة دلي وأن بابين ورانديس له ما نتحسن كهذا دونا حالا بمركز لو تشاهد هذه اللي قلنا مية أو وضع سنة أي طيارة تو دولة ما مارس ما نتحسن سؤال شيء ودين دون تمسن كشواب دونا لكن ما نتحسن واحد مركيا بين ما نركيا بين مسوش شيء جيب نركيا عريما عدين ما نركيا وحش له هالكالة ده حد جاي وحي كدوين وحي هرا لنا وش شيء مركا أنا جم مهم كن دوني شعب جاي جينا يلف ما حوي شلا وحي لنا وش شيء يوحي هرا لنا وش شيء لما دو أدبو كل فوقي دولة إثيوبيا madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa joogay oo dhagax dhigay dowlad Itoobiya waxay ku darsanaysaa wadaal lama sheegin 80 milyan ee wasiirkeena maaliyadu uu sheegay ee 19% 19% ka saamiga ay ku leeyihiin dakada ay ku bedelneen Itoobiya shalay lama sheegin wax alle ah waxay ku darsanaysaa lama sheegin inay dhagax dhigeen mooyaan de wararka waan waxaan leenahay anagu ma aha inaan ku soo horjeedo waxaan rabaa dadka inaan u cadeeyo anagu wadada kama soo horjeedo waxaan ku soo horjeedaa beenta dadka loo sheegayo war waxaan siyaasad ma aha siyaasadu been lagu ma dhiso siyaasadu run weey shacabigaagu run sheegtay weey shacabigaagu oo ogolaatay inay kula xisaabtamaan weey shacabigaagu inta run la hortimaado runtaadu sharaxday weey arrimaha laakiin shacabiga loo hormariyo wax weey been ku dawe ilaahay waa taan leeyahay marka ilaahay beenta durruha uga dhiga shacabiga jumada Soomaaliya cadi karin qofkayda daawanaya shaashada daawanaya deeyaguna waxba sheegayaan adiguna waxba sheegaysaan yaani adiga marka kula aqoonyaan inta arraygan kula aaminsan waxba sheegaysaan kinibe aaminaya labeenta iyagu bad ku eedaynaysa anigu keegay qaadanayaan waxaan ku qaadanayaan media team oo dadkaas ahaysan intaas oo arimood ee sheegay iyagoo duuban oo dad kamid xukuumadii hore ama xukuumadii maanta joogta ay leeyihiin mar sidaas mashruuc ku imanaya mar dibi walba la socda mar saldhigeen ku bedelan mar Ethiopia 7 milyan bixinaysa marba marba iyo shalay ugu dambeysay dowlad Ingiriiska 7 milyan bixinaysa iyagoo duuban bay nahayna marka anigu cadeyn baan haystaade siyaasiyiintan aan durayo oo sheegayaan haystaade de tifiga part madaxweynuhu waa Ukrainean nahayna wasiirkuna lama kareyn weyn nahayna iyagoo 8 milyan Ethiopia bixinaysa aan weyn nahayna taada shalayna waa la duubay dayada dowlad Ingiriiska 7 milyan bixinaa walow meesha aan joogin ba tan aniga waa run weyn aniga been ma anu siyaasiyiinta siyaasadda ugu ma jiro oo uma dhex joogo inaan shacabigaaga been sheego dan umadeed baan ka hadlayaa run baan sheegayaa haddii iyagu beeneen inaan dadka hor yimaadaan oo bal dhinac ay isugu lagu duwadaan oo ay nagu raadaan mashruucan ha intaas oo jeer baan waxa idin sheegay oo nu taa idin sheegay oo taa waxa samaynta qaadataan mashruuc inuu bilaamayo oo dowladda Imaaraadku 9 milyan inay siinayso oo dowladda Ingiriiska 12 milyan inay siinayso iska ilaaw 18 milyan hore iskii ilaaw inuu dakada ku bedelanay iskii ilaaw magaranta saldhig ayni ilaahdan waynu suginay dowladdu deey waxay leedahay cid oo hadla wasiiray leedahay deey wax hadlaan anigu laakiin ruma sheegay inta aan halka ka sheegay hadii laga waayo youtube yadii ku jiraan iyagoo afkooda kale waxaan lagu sheegay wax anuu iska sameysanayo ma nimakana waa imika waxay isticmaalaan dhalinyaray roo social media dhex fadhido oo beenta ku difaaca anuu waxaan sheegay been ma oo waxa social media ku jira oo waxa duuban oo waxa idu ku haysaa hukoomadii ku difaacaan ma aha hukoomadii ku difaacaan beenti difaaciyan qabyaalad baa lagu difaacayaa run lama dooni war Soomaaliya run bay u baahantay run bay ku jiraysaa 28 sababba shacabiga aanu jecelle masaakiinta been loo soo sheegaya war ummada siyaasiga runta u sheegaa nastax waa siyaasiga run u sheegaa oo uu sameyn kara siyaasiga run u sheegaa horumar u sameyn kara siyaasiyiinta maanta jirta muxaafid Ramadaan mucaarad ha noqdaan dhammaantood dadka masaakiinta ah ee reer Soomaaliland ee kumaanka kuna qof kaga dhinteen say Soomaaliland u helaan been baa lagu habaya siyaasad run ku dhisan baan doonin siyaasad been ku dhisan baan doonin waxaan rabnaa nidaam dawliya
oo dimuqraadiya oo lala xisaabtami karo oo musuqmaasuq iyo wax istaba marin ka hufan mashruucana indho quraanjaan u yeelanayna waanu eegina waanu dabagalayna anuu kama mid noqonayo ku aamusay kuwa ay qabyaaladu aamusiisay rag waaweyn oo magac leh oo sharaf leh baa mashruucan ka soo horjeeday iyaga u tago oo weydiiyey waxa bedelay aniga aragtidayda waa ay sidii furtuna way ii taagan tahay shaki badanna waan qaba runtu inay timaadana waan sugayaa laakiin dee hadday iyaga u muuqateen waxyaaba lagu guuleystay wadda kadib imika qalabkii la keeno layi waa la bilaabayaa mashruucii dib berber kordhee shal la dhagax dhigay dee hadday arkeen isbedel yimi walaal waxa la kala gooyaa waxa la kala gooyaa waxaad bixinaysa iyo waxa kusoo gelayaa la kala jara saldhigeenna iyo dekadeennu 90 million iyo 10 million oo sanadkii leen siima joogaa qiimaheeda iyo meesha ay ku yaallaan baana sheegaya inaan qiimaha iyo qiimo ka sareeya ay goynayaan haddii bise somaliland ay hoos dhulka isdhigayso bikos aqoonsi ma haysato ugu yaraan dadka runa loo sheego runtaa lala hor yimaado kuwa aamusane iskama aamusane waxay la aamusan xanuunada soomaalida haya ee qabyaaladda lenaabay la aamusayin weydiiya su-aalaad adagdee maxaa isbedelayday heshiiskii ille waxay codsanayeen heshiiskii inu madal horkeen miyaana la horkeen heshiiskii ma aragteen miyuu dadka horyimi golayaashii shaqadooda ay ahayd baan la horgeyn isagoo dhamaysan waxna xor leenaa la horgeyey ugu dambeyn cabdikariin su-aasha ugu dambeysa xukuumadda madaxweyne muuse biixi uu hogaamiyo intay tirada waddanka haysay sidee adiga shaqsiyan kula muuqata wallaahi aniga waxaa iila muuqataa horta nimayo xukuumaddan haddii guuleysan weydo somaliland o dhan baan u baqanaya inay guuleysata waa dinteena anagu ma nihin dad u qaylinaya oo u doodaya oo aragtidooda u sheegaya inay xukuumaddu kufto ma nihin xukuumaddu inay guuleysata waan rabnaa wadadanay hayso imika wadadanay hayso guusha waa la jeclaa laakiin wadada xukuumadda muuse biixi cabdi ahaysaa wadadii guusha maaha anu waxaan leeyahay waxaan madaxweynahayga anigu ixtiraamahay u sheegayaa madaxweyne dib isugu noqo dadkaagu way kula hadleen codad badan baa kusoo gaadhay dadkaaga maqal albaabadana soo xidhatay fur ummaddu inta somaliland jecel ee wanaagga kula rabta ee nasteexa ku ah een xilkaa doonin ee xoolo kaa doonin dhegayso guulwadeen uma baahna muuse biixi cabdi wuxuu u baahan yahay si uu guuleysto dad runta u sheega wadada maanta uu hayaa waddo wanaagsan maaha laakiin weli jaanis buu haystaa 4 sana u hadhay dadkiisa inuu maqlo weeye xisbigiisa inuu maqlo weeye siyaasiyiinta madax banaan inuu maqlo weeye asxaabta mucaaradka inuu maqlo weeye talooyinka ay soo jeedinayaan intuu shiilo oo uu fuu haadiyo inuu kuwa wanaagsan kala dhex baxo weeye go-aamaa adag inuu qaato weeye dadkiisa inuu mideeyo weeye runta ummadda inuu sheego weeye gulihiisa inuu wanaajisto weeye inuu guuleystaa intaaba inooga baahan anigu waxaan qabaa hadduu isdaba qabto jaanis badan buu haystaa hadduu si wadadan ah cidna dhegeysan maayo cidna maqli maayo uu anaa tayda wadanaya saasay ku soconaysaa maalinba warkaan idila horimaado maruna wax beeni ma jiraan de xukuumaddu saa kuma dhismaan kuwa dimuqraadiyadda ku faana kuwa horumarka adduunka muujiyeyna horumareen waxa kumay horumarayna waxay ku horumareen wadadaa waddo ka duwan oo dhegeysi leh oo maqal leh oo is-ixtiraam leh oo maalin walba ummaddan niyaddeeda iyo kuwooda kartida leh iyo kuwooda daacadnimada ehelka u ah iyo kuwooda wadaniyiinta ah xagga hore soo marsada xililkana u dhiibta ka shaqaysiya si dalkana uu gaadho halkuu doonayo inuu gaadho muddo yaroo kooban gudaheed 28 sanadood baynu somaliland soo ahayn 28 sano waqti yar maaha maanta muuse ma haysto choice 5-4 sano u hadhay somaliland waynu bedelaa siduu ku bedelay kooxdii isbedelkaa la keeni lahayd iyo talooyinku isbedelkaa ku keeni lahaa wuxuu u baahanyay dhagaha inuu furo wuxuu u baahanyay xulashada inuu ka fiirsado waxaan ilaahay uga baryay in ilahay xulashada u wanaajiyo kii wax maqlay wax dhegeysan u noqdo aad iyo aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum.